بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودنا يا الإمر وين دعالة أدون كمال والبو أكجوكتان كسو دواد ورباهين تيني كوبها ودي ساوتن ميديا كوبريشن والله سوى قابية SMC مر والبنا أكشان ورق حقيقوين كسياسة إسديدن إيكوة إسو قول ليبان أدوني أقربا ولا ليال إذا ما دي هبر قدر كسوكنا بولا مرير oo qayb ka mid ah isu dhiibay ururka al shabaab sheekadaasi ayaanu wax yar idin deeqsiin doonaa qaabka nolosha buula mareer iyo waxyaabaha ka jira sooyaalka ayaan u noqon doonaa buula mareer sooyaalkeeda ayaan u noqon doonaa yaani ciidamada meeshaasi jooga qaab ahaan mar jimcaha mubaaraka mar dhexdaas waxa la weeraray sida la sheegay xaruntii ciidamada amisom ay kula hayeen buula mareer gobolka shabeelaha hoose ee mainland weerarkaasi buula mareer xeradaasi amisom lagu qaaday xero waxaa ku agtiilay ciidamada dawladda soomaaliya lagu sheegay laakiin habar gidir iyagoo tuutaa dawladda wato oo haddana qabiila meesha isbaara dhiganahay hal qof oo ka mid ah xeradaasi shabaabka markay soo weerareen kuma dhimanin oo habar gidir ah aan u jeedaa xeradooda lama taabanin dhibaato looma geysanin wax ku noqday oo naf nool habar gidir ah xeradaasi ma jirin ciidamadii amisomna tii lagu dhigay waad ogeydeen laakiin amisomta nafsadeedu waxaan rabnaa sida ay u siran tahay inaan fiirino nimay dhahaan bashiir oo habar gidir u dhashay ayaa xerada qaybta soomaalida haystay shabaabku markay soo galeen xeradii amisom ay cagta mariyeen ay gubeen taangiyada waxaad ogeydeen oo facebooka iyo social media aad ka daawateen markay dhigeen kadib magaaladay toos u mareen buula mareer bay mareen guryaha bay galeen qof kasta oo tuuto watay ama ma arkaysa ilaan dadka deegaanka iyagu beegsanayeen digli imrifla ahaan macnaha saddex qofood oo habeenkaasi guryaha seexday habar gidir oo askartooda tuuto wata dagaalka markuu macnaha dhacay iyagoo ma arkaysa guryaha ka soo baxayo shabaabka ay la kulmeen oo digli imrifla ahaan ay u dileen ma ahane qof kale kagama dhimanin intaasi markay joogto sidii loo joogay oo loo joogay ninkii bashiir ahaa waxa weeye markii arrinkaasi uu dhacay waxa weeye si baaritaanka aanu u saameynin intuu soo baxay ayuu garabka muruqa qaybta hilibka oo baskoolad intuu soo qaatay uu isaga dhiftay qaybta hilibka si loo yiraahdo yacni dagaalka ayuu ku dhaawacmay waa kana anigu dagaalkan ku dhaawacmay khataraan galay naftaydaa khatar ku gashay waa kaa iyagaana ka dambeeyey in amisomta shabaab lagu soo hogaamiyo hubka laga furto saanada culus laga furto taangiyada laga gubo iyagaa ka dambeeyey shabaabka la shaqaysta xisaabtu waxay soo socoto oo soo socotaba dabagal baa la sameeyey markii ugu dambeeyey ninkii waxa weeye baaritaana lagu sameeyey akoonkiisii lacaga fara badan baa laga helay xiriiradiisa la ogaaday ninkii xabsiga lagu tuuray taliyaha ahaa ee habar gidirta buula mareer markaasi joogay oo ma arkayse xeradaasi markay dhibkaas u dhacay maalmo ka hor isniintii baan qiyaasayaa qaybtii ugu horreysay ciidamadii habar gidir waa ay baxeen meel 20 kilomitir qiyaastii u jirta buula mareer oo la yiraahdo maryan gubaay oo maxkamadda al-shabaabba ay ku taalo nimankii bartaasa lagu arkay bartaasa iska dhiibeen markay baxayeenna waxa weeye way goosteen dagaalkaasi markuu dhacay ciidamadii habar gidir oo ma arkayse macnihii xeradaasi deganaa iyagoo tuutaysan tartiibay u baxeen golweyn bay isku shubeen golweyn intaysan gaarin qof walba wixii qasnadaha uu watay hubkii ama rasaastii aan dhiilaa way finjisheen finjil ma taqaanaa rasaastii waxay kala baxeen qasnadaha boorsooyin gaar ay ku shubteen suuqay geysteen
وعيدنا نقوى صوت دقالني حبضي وينك صوت دمادين واكا لكن واصوت بدبادني وحمنا مسو قارين تليها نكليا قرب كبا وعمي دو قيبنا وحي تقين قلوين قيبنا وحاوية ويسودي بينا على الشباب ومركي حرادة لقلي واي حسابت مركي سيدا ستهي باريتان كلا لسميي متكلا الطليئة dadka meesha lagu xukumaa waxa lagu arkay isagoo mariyan gubay taagan waa saraakiishi dhamaa ee dawladda federaalka Soomaaliyeed la sheegay inay buulo mareer joogan iyagoo shabaab la jooga waa kuwan iyo habar gidir sidaas ay noqdeen wixii shabeelada hoose joogay shabaab bay noqdeen kuwa shabaab toos isugu dhiibay oo la shaqeysanaya iyo kuwa ma arkayse macnihii shabaabka macnihi kor kala shaqeysanay marka amisom dhibaatada haysta neo virus kataka taka way warkan xasaasi way wallahi warkan uu culus yahay ama sabta marka dhibaatada haysta waxa way marka ay meel aadayso waxa turjumaan u ah habar gidir askarta ama sabta marka virusku wuxuu qatar u yahay maxaa yeelay warka aan sheegay xanuun way ama sabta marka meel aadayso marka 20 askari ama 30 askari ama 40 askari oo Soomaali ah ayaa lagu daraa oo macnaheedu la socda مادام dulka uu yahay dul Soomaaliyeed askarta lagu daraayo isla habar gidir leh waay hadana kaaga sii daran deegaankana uma dhalanin kama soo jeedaan meeshii ay tagaan marka dadka macnihii shabaab ahaan loo soo qabanayna ilaan iyaga turjumaayay kuwa habar gidirta ah isla dadka deegaanka u dhashay ee digil iyo miriflaha kana shabaab oo guriyooda jooga kana shabaab ah kana shabaab ah kana shabaab ay soo dhahayaan iyagiina shabaab ah ama somtana waxa laayay waa isla iyaga fiiri ama somtaangiya laga gubay waxa laga gubay gawaarida culus ee dagaalka hal askari oo habar gidir ah xarunta kaga dhimanin maba la taaban ba iyaga shabaabku way agmareen ama somtay soo baabiyeen kuwan way u fududeeyeen markay soo baxeenna waxa way maba taabanin ba hal askari oo xiradii markay se macnihii dawladdu lahayd oo boolo mareer ku tiilay markay amisomta dukum daakum laga dhigay oo isku agyaalaan hal askari oo lagu dilay in sheeg oo macnihii habar gidira ma dhicin dhibaatooyin kale ee marka meesha yaalaan ku sheega boolo mareer macnihii shabaab ma isu dhiibeen dadkan dhibaatooyin kale ee meesha yaala ayaan ku baraa hadana kaarar waxaa jira la qaybiyo oo dadka ma arkayse macnaheedu hay'adu ay siiyaan kaararka waa mucaawino lacag ay ku jirta tusaale 5,000 oo kaar ayaa loo keenay buulamareer iyo shalambood for example shabaabku marka waxay sameeyaan kaararkaasi marka la keeno 2,000 oo kale leeyeen 5,000 2,000 oo kaar ayay ku leeyeen shabaab waa cashuur ah hay'adu markay keento 5,000 oo kaar shabaab waxa ay leeyihiin 2,000 oo kaar baa la siinaa kaararka qaxootiga la siiyo oo kale 2,000 ay ku leeyihiin 2,000 waxa weeye shabaab bay lacagta ugu soo dhace hadii kale hay'adda hal kaar meeshaas kama dhiibi karto shabaabkana yaa waay shabaabkana isla habar gidir waay oo meesha joogta waa maad karataay iyo wixii la halmaala waay nimankii shabaab hadii isla habar gidirta ahaa 2,000 oo kaar hana la siiyo 5,000 oo kaar hadii la keeno hadii 10,000 oo kaar la keenana 5,000 aan leenahay ama 4,500 oo kaar aan leenahay hadii kale gash iyo gush male hadii ay dhaheen nimankii dawladda ku jiray ee habar gidirta sheeganaya dhulkaasi jooga iyagana macnii shabaabkay kasoo koobiyeen maxay dhaheen hadii 5,000 oo kaar la keeno shabaab hadii 2,000 la siiyo oo kaar annagana 2,000 aan la siinayaa maxaa soo haraya 5,000 5,000 oo kaar hadii dadka reer deegaanka loo keeno buulo mareer 5,000 2,000 al shabaab aan la siinayaa shabaabkana waa isla iyaga habar gidir ah hoggaaminaya meesha jooga beeraha xashiishka iyaga ku beera 2,000 waxay dhayn annagana la siinayaa meeqa soo haray 5,000 kunka kaarka ee soo haray marka haddana fiiriya kunka kaarka ee soo haray marka dadka meesha jooga masaakiinta la siinayay deegaanka u dhashay kaarka hadii $100 ay ku soo dhacdo $10 waxaa iska leh nimanka habar gidirta ee meesha jooga oo haddana isbaarada meesha dhiganayo oo tuuta dawladda wata
waba kala goysa la wax loo ogyahay waay waxaan ida cala laga ma sheego lama ogola in la sheego iyo talyaashooda meesha jooga hoosa ugu soo hada u soo xilin weysid way ku dhamaatay kala goysa la kala goys kama jirto marka kaararka laga dhiibo arintaas kama jirto baraw hadda kama jirto meel kale oo gobol kamida kama jirto bay dhabo waad ogtiin kama jirto waa xor laakiin shalambood iyo buulo mareer dhibaatadaas ku qaasa dadkana ma hadli karaan idaacadaha ma istaagi karaan marka dadkan meeqa dhibay mareen dadkii deegaanka kow dhulkoodu aa loogu yimaaday waa lagu dhibaataya marka labaad macnihii gafuurka loo dubtay shabaab la isaga dhigay yaa isaga dhigaya isla habar gidir maxay dhaheen hay-adihii dadkan usoo gurman lahaa 5,000 oo kaar haddii aad u keentaan dadkan 2,000 annagaa iskale kuwii isla habar gidirta dowladda sheeganay meesha xaaraanta ku haystay iyagana waxay dhaheen hay-adow mana maqlaysana haddii shabaab 2,000 aad siiseen annagana 2,000 siiye labada dhinacna iyaga leh waay haddana iyagoo dhankan iyo dhankan 2,000 qaatay maxaa intaas sii dheer qoys walba ama qof walba oo kaar la siiyey haddii $100 ay usoo dhacdo $100 wuu soo bixinayaa kala bar wuxuu siinayaa habar gidirta meesha joogta waa yakaa la isku haystaa si hoose haddii aadan hoos u dhiibin way kuu dhammaatay haddii taas ay yeeli weydid culays kaloo ku haystaan kuu sheega haddana culays kaloo ku haystaa waxa weeye kaararka qaybintoodana iyagaa gacanta ku haya odayaasha deegaanka meesha lala kulma haddii la yidhaahdo odayaal habar gidir oo ximaamado wata isla wiilashooda qoryaha meesha isbaarada dhiganaya aa deegaanka odayaalka ah iyagaa soo safanaya iyagaa macnihii waxay dhahayaan kaararkii annagaa dadka qorayna ma arkaysa annagaa macnihii dadka diiwaan gelinayna adii marka hoosaa lagugu sheegaa nin ow kala goys ma ogoshahay haddii aad tahay nin digley mirifla ama biyomaala meesha degan kala goys ma ogolay haddaad tidhaahdid kaar maba lagugu diiwaan gelinayaba waxba kuma soo dhacayaan adiga hadhowdiina gurigaaga lagugu imaanayaa isla magaca dowladda iyagoo wata waxay ku dhahayaan ninkan argixisu la shaqeeyaa adigiiyo hadhowdii haddana lagu gadanayaa lagu jirdilayaa marka dambe beertaada iibinay aada isku soo furanay beertaada isku soo furanay haddii